laakiin saxay waxa sheegay sax Mario anigu YouTube muqaal qof Soomaali ah soo galiyay inta daawado anoo like saare waligi kama tagay ku waxaan xun ka like u qalminna ma daawado marka waxaan la yaabay ma muqaalada like u qalmin mise dadkan u hurin saayo marka muqaalka daawatid ugu yaraan inaad horta like tasid like saarta waxa ku jirta sharafta muqaal daawashada iyo xuquuqda ilaalinta muqaal daawashada sama kullay tabana anuu adu kuraba baasantiin laygtiya shaarkiina ay isku hilmaaminno ilaahay dad taqaanin wax shaqo qaltamiyad anagu noo qabataan iyo subscribe ilaahay dad taqaan halena hada wa kaftay assalaamu alaykum warwaadigan kashkashdayne kelmaddaad mar tiraahdo midi kaabir ahayd kulna aan oranayni ma kaftankii kala maane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabi aga eegmanaga isku maana maxaad kayga ku diidi noo dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay korodaanan kolkooda hooy kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameer ka hayn haddu kaagu shariye ma kayga ni qatala dadku waa kala maan kulmiyana midaysay mahatiriya my rt midimiday say mahino aryada waxa la yiri afisiona maanti la tagay jaga hadaan waayay xilka kii ku guuleystay oo ma ihiin saaxiibe hadaan lacag u soo doonto on taga xafiiskaaga aniga ba soo dhaanshay oo aad qaataa hadii aan saaxiishoodo on qeyla kor u sayro oo madaxdu wararaysan rabi dabada kan keeno ama waan ka sii darahayaa nabad taqaanaane oo horumarkii caalamkii iyo dib u dhiskeeniba iyo wixii dhaqaale iyo anfaco nala ku taageeray iyo macal qorshihiisu ugu ilaahaa xamar amaankiisa dawladda siyaasaysay baan toos u dhahayaa ganacsiga qasaaroobay oo jidadka loo diiday oo canshuurta laga qaaday iyo madaxweerkiisa Itoobiya heshiis lala galoon udubo faahfaahin wax la kala saaxiibana bulshadu haatan war u haynin iyo qadar waxay damacsan tahay amase loo sheegay iyo macal kaluun ki batoshina laga iibshay iyo hadal aanu caasaban soo bandhigayay bal ogaada maalmahan aqligu way rafanaya warniya wada demaneedu aqliga rafasho isbadati koowde hada gabliki hiire badan aan disin oo geebad ka jiifada doonto ka aale doorashadii horena may bahayde doorashada dadban tan hata dareerto wali ba leeray ha lanki beesir leh oo koy aryada Soomaaliyeey doorashadan yahay naqatay in dadka la gato damirki iyo dareenka wadaniga duna naga dhinteen run la suma sheego manna wax gatay waajib gudahaaya abdullah suuqa doorashada xaaba lagu gaaraya isbaara ka soo qoysa 2019 kun doorar lagu qaaday arooda saaxiibyaal oo war ma haysiine san idin sidaa xal seedaha igay iridana ma aan xir xiritaanka siduu yahay sababtiina way saakiseed kusugantiin alle ilaah gooyobow kugu la yaabi maayo hadda ka hor waxaan maqli jiray hiba maxamedoole sabab kale hamoodine suntaadi habeena wan ka saaxawayo sadahadi goyse war abdullah waxaad ka tagtay xalay baan saqdi dhexe sariirtan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso oo hadda gooyo ma jacayl intaas laaga ku dhacay war jacaylka gooyo kiil boodir kama yare raalka gooyo waan ku xasuustay waan idin weydiinayaa ma taqaanin bulshada beenta ku heshiisa runtana ku dirirta arya axmed oo waxaan maqli jiray haddana aadan ka sokeyn soo naqoado nabada soo naqoado nabada allah ku soo aruursho aniga waliba dheega jiray dhoof dhoof dofno li kulante hadantaliin aan shaqa dhaqsuwaan soo noqon turmasuqto meer mala hor loo yiri madaxdi dhooftay way soo noqonayaan maxaa suugalaadiin oo idin sidan arooda waxaan maqli jiray waan soo socda koode waxna waan sida labade Soomaali ha fududaan samir yeelo waliga horta kaalaynimay waxaan idin
weydiiyay qayriya farmaajo waxay ku direen soo doorashada waqtigeeda hal qabta ma aheyn yaa ku yiri waliga elatriya wax laga keenay ilaahu bakhshiish kama rabee haygu gali baadin sama waadan maqlina war waa walateene bulshada beenta ku heshiisa kuntana ku dirirta ayaan idi weydiiyay iga jawaaba war haanas aniga gorade lama dalal oo riido is lagadeen u madayo ma bulsha lagu weydiiyay asaad haanti noogu jawaabay aqli yaradaada adal taa ku daalina waa siyaasiinta qoladan jaarkanahay wartaas aniga aqaan waa bulshada gobolada dhex ku nool war su'aashaasi ha ku wareerine waxa laga hadlayaa Soomaali ma ahan ee waa Carab aniga waalid oromada aan ku arkay kuwaas inay yihiin anoo maleeyna aroo meel kale akadoonin sab sabar raax saxariir waa iko ama qali jiri alla ila bulshada been ku heshiin saruna ku dirirta inay sab dhaban yihiin aan hubaa oo aysan fayaabeen war waxaan u maleeynaa bulshada beenta ku heshiin saruna ku dirirta inay yihiin qoysaska Soomaaliyeed sababtoo ah marka koobaad shukaansi wado been ku bilaawda marka dabana runtay ku diriraan ee saal la yeelaya waa yahay mashruucansi ya been laga ilaali kara aryaadaha Soomaalida waxaan kula yaaba beenta madaxday ku eedeeyaan ayay kayna dhaqan u tahay sababtoo ah waxay dhahayn naag beena lagu soo xiray gal shaaruna waa lagu dhaqaa muga ilmihi beentaas ku dhashay kadibna been kale lagu sii barbaarshay ninka runka sugaayay u taala ee taasi dhimale Cabdullaahi madaxda Soomaaliyeed waxa laga leeyahay xilka been ku raadsada laakiin runku dhaqa warnamiyo taasiyada madaxda maaganka eeday aasan maylare awlaadi awsha gurbaan dhawaaw iyona sasargoyinka baradaayan war hore waa tii abwaan u yiri been macallinkii dhigaadadu waa ka barataa bilcaanti iyo barbaarta u dhalana waa ka badiyaan yaa laga bari lagaana badiimaad ka wadaane horta saaxiibayaal waa garateeno bulshada la sheegay waa Soomaaliya been in la isku sharcay oo goshay oo ballan qaadi la sameeyo saab la isu tumo marka ay runta gaadho iyo waxa la qaba karana waa la dirinaya warnamiyo usmaan is wareerina lamadii dhulaa iska leheliida yasar iyo iska faylaadayaan warnamiyo waxa la yiri lama eerin ku qaybsata bisayl isku ma eedo war waxa kale la yiri labadii baadal ku heshiisay xaq ay ku diriraan ariyadaha waxa kale la yiri runtu ragga waa kan xisaa looga mana roona ariyada waxa kale la yiri laba been ku heshiisay runtu waa bukisa gar laba ninkama wada qosliisan hore loo yiri wala weynay musuqmaasaq ya been iyo malmaluuq ka dhamaan maysan miya war musuqmaasaq Soomaali waa meheradeed miyada maqal xageed iskaga reebaysa war musuqmaasaq naftiisa su'aal ka teeganta aan naftay meen gorday gaadi iyo inay gaariyo horta deynta Soomaali lagu leeyahay qowdan inuu nagu la jiro ma ogyahay war deynta Soomaalida lagu leeyahay laftirkeeda waa musuqa war musuq waa ba ka weynto waa ribo war deynta ninka madaxweyne noqdaa lagu leeyahay yaa yiri Soomaaliya lagu leeyahay war naga tag wasiirka maaliyadda lagu leeyahay miyadan arkin sida beel u rafanahay war Cabdullaahi Sultaan macanshuur uu la fagaayay Turkiga muxuu ka doonay arad horta ani waxaan la yaabe deynta la leeyahay Soomaaliya laga cafinaa musuq miya mase waa campaign war hadaan musuq maasuq jirina ma aysan campaign ahayn afartii sano madaxweyne farmaajo joogay maalin kasta deynta la cafinaya baa la lahaayay waxna noogama yaraadaan balheeshadu ma dhamaato miya warnimay inta la cafinta campaign musuqa hatta raisul wasaare usbaaya lagu talaalay maalinta xilka la wareegayna waraaqaha inta la soo hordhigaa leeyahay saxiix raisul wasaare mareykanka Soomaaliya deynti ka cafiyay kadib la dhonol yimimooto hadlay wasiir bayle kadib wuxuu yiri Soomaaliya haday dawlad wanaag la timaado doorasho fiican qabato musuqmaasuq dambana ay ka dheeraato deynta waa laga cafi doonaa marka waxaan la yaabanahay musuqmaasuq u dhaxeeya deynti waa laga cafiyay iyo waa laga cafi doonaa niyo qeyladaadan u jeeda qaran dumis cad baa taadaana musuqmaasuq walaalayaalo idinkoon isku daalin musuq ya maasuq maalmihi la maali jiraayey mare musuq ya maasuq maalmihi la maali jiraayey mare haye waasaad u sheegtayo doorashada soo socota waxaa loo bixiyay kii lacag loo kooy arooda ani waxaan maqli jiray Soomaaliye dig digtoono dhux kastood ku hoyo taba digtoono yaan leelin dagine digtoonada ariga gooyoba digtoono arintu waa soo dhaaftay oo waxay mare kii lacag lahoo kooy horta ninkii xil lacag ku dhiiba muraadkiisu inuu lacag kale ku heero Soomaa hankaal oo gaalid intii isku dhaafta kii lacag lahoo kooy madayo hankaal 20 ku ka qaadi maysida irinta hore ka cili war maal ninkii xil ku dhiibay inuu xoolo macaashiyo mushtar buu ku rabaayo maal gashi madaxeeda la yiraahay miyaan dan maqlinka arada waxaan soo maqli jiray
استح الجوكر وهذا الجوكر حكومه دمن سوين اساس لميا حكومه دينو ليس كمثلها شيء واي ارياده ايان قيل ادين دي لنا كي لعق له كوي ولا ويني دورشدين ما واحد مريسا كي لعق له كوي كورجير كان اللي كوين ولا كلام كلام كي لعق له كوي ورر كلام ما انا ويان وحسن ما رقتينا وحنا اللي قلت الماما ان معاد حير حيره تهينا مقالده مقدشه رئيس الوزراء رب له امري با لي ان دغخدي laga dhaxqaado dadkuna maashi ay doonaan ay maran ciidankana waxa laga rabaa la yiri booski dhagax u taagnay inay buuxiyaan waliba dhagax waxa u cali jiray ayagu inay inta iska baaraan siidaayaan war raisul wasaar roble madidi hore inoo wal yarka ka bedelayaan aragayna haani hore shiido waa lagaade guri jireen haliin toona magobada jirna shiidka layga dar jireen laakiin kan shiido gali singa gaadan tii usniin qarnaba shiid gaado oo bilaaw jidada barko binay war maanta booliska xafladay qabeena la yiri wadooyin kuna waa raayene tolow yahay xirxireen aroo xijaar ma booliska laga bedelayne waraabada booliska gudoomiyaha maxkamada sare oo ka hadlay wuxuu yiri ayaanta baladka waxa ku soo badatay aan shaxdaro hoteelada nimanka inaagaha aan is qabin isla galaan nawaabteen hay'adaha amniga oo booliska u horeeyay waxa laga rabaa hoteelkii laba aan is qabin galaan inay tilaba ka qaadaan hoteeladana waxa laga rabaa labada isla socota sharciga iskuula socdaan oo isku qabaan inay weydiiyaan warwaraaqadii bugta ayaa abdullashidey haday soo qaataan soo dhibaato ma arriyadaha waraaq nikaaxo musuq suuqan nin kidiiba macsiida kana la taasaga masuul ka ah warbaahinay jabuuti ismaaciil umar geelay iyo raisul wasaare hore qeyr way kulmeen ba la yidhi maxay ka wada hadleen war qowdana telefishinka qaranka miyad ka daawatay war telefishinka qaranka aad sheegas kaamirooyin jeey bariyaan raisul wasaare qeyr magobad oo hayaan war waayahan tv ga qaranka ismaaciil umar geela waxa uga badan isii safwaarke war war ma haysiine madaxweyne dani wuxuu tagay imaraadka ayu hal imaraad jifa luus yaray qadar iska bareejay ma yiri war ma imaraadka carurta aanan loo sin jiray ayuu noo weydaartay wardani waxa imaraadka u tagay shirkadda DP World oo waa hore ballan qaaday inay balaarinayso degada boosaaso wulina waxba ka fulin war madaxweynaha galmudu qorqor asna ma jabuuti ku laabta wali lama bilaabin degada hobyooda war shirkadaha wax ballan qaadoon fulin waa badan yihiin degada muqdisho shirkadda turkiga oo lagu wareejiyay maxay ka qabatay ilaa hadda war darbi weyn inay ku wareejisay waa loog yahay laakiin inta ka kala ma qaban baa la yiri lacagti ayadu madaxdu heshiis ku yihiin in la iska gurto arooda shirkadda Turkiga ee garoonka Muqdisho maamusha iyadaba hadda kor inay ballaarinaysay ballan qaaday waxna kama ay qabana waa tan diyaaradii meel ay kala maran la waayay arriyadaha kala maanay af daboolan dahaba la yiri cagihiina maad dhulka dhigtaan warma Turkiga bariga aan liidateen idin soo gurmaday ayaa maanta wax ka sheegaysaan waa waalantiine war Turkiga abaalan u haynaaye shirkada cirweyn oo wixii lagu balamay aan fulinayn ayaan sheegayna war ma isna raar kale maano kismaayo ragii bambooyinka tuur jira la qabqabtay kadibna wala soo bandhigo wala wareystay mid kamida wuxuu yiri bambooyinka meel heblaana ku tuuro meel heblaana ku tuure intii daawacanta la caafiyo intii dhimatana Allah ay u xisaabtamin doona warneeyo kaasi xoog badan xisaabta Ilaahay macayaar buu haystaa say kula tahay maahane ninkaas si kale waa aaminsan yahay warkaas shoodha amir miyo aha war amir arurtooda dibadda jiraana dadka waalnina arada war ma haysina warkeega dhageysta bal aad ee basrantii daas wal isku babdaba la yiri ciidanka xooga dalkaana duula la yiri mar hore waxay u duulay waayeen ciidankeena fadhiiday ahaayeen waayahan waxaan maqli jiray diyaaradeena ma duulay haday duushana afgooye dagaay dagaalka wajale soomaadayday marka ciidankeenu masaasay noqdeen wariyada 27-aadankii waa laga yimid dadka isku dirin war Soomaaliland qolada dadka kirstaameenaysa ayaa xabsiga madheer alinta ku cabayaan war kuwaas kuwa markii hore ayaga laftirkoodu diinta ka baxay ahaayeen baa la yiri war ma la garaac oo la tuba waa edab daran yihiin arad biya deelo hal cadaalad dal waafajina hal leeyahay shibnaga dhe war Soomaali xaqiiq ku wartaa cadaalada wariy dalgaani oo diintan lankiga had gudub inoo tilaba koow ilaami isad la ku gaadu tilaba aan sharci ah laga qaadi karo war waad aan war ku gaade ku gaadu way war garan do to tagay naayteen war ishaar arad de wal kan wadde haro kale hokle wariy adaf arad dilne de arad dilne war laga duba arad war halaha nagala mar war dagaalka joojiya sabab galiya allah in siye oo diintii la yadalkii la ilaashada